السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ku xiran janalka mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago fadeexad cusub oo aqalka cad ka soo korodhay. Caawa ayaa waxa ay soo baxday sababta qarsoodida ee madaxweyne Trump shirkii isbahaysiga NATO markii magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uga qayb galay. Waxaan ogeyn diyaaradii cusbeed oo Qatar ay siisay inuu ka baqay maadaama intii uu Turkiga ku maqnaa dagaalkii Mareykanka iyo Iiraan uu dib u qarxay. isla markaana ciidamada Secret Service ka ilaaliya madaxweynaha ay ku yiraahdeen waxa macquul ah maadaama Turkiga iyo Iiraan ay xuduud leeyihiin in ay gantaal la soo beegsadaan. sidaas darteedna diyaaradii cusbeed uu u diray Ingiriiska tii hore oo madaxweynaha Mareykanka uu isticmaali jiray oo Mareykanka tiilayna la qaaday oo Turkiga la geeyay si madaxweynuhu taas hore Turkiga uga raaco Ingiriiska uu ku tago kadibna tan cusub uu soo raaco. haddaba arintaasi arin ka bedelan ayaa wargeyska The Washington Post uu qoray. madaxweynuhu labada diyaarad midkoodba ma uusan raacin oo diyaarad kale ayuu raacay iyadoo waliba qaab la yaab leh diyaaradda looga dejiyay madaxweynaha markii hore uu galay laakiin daaqad kale uu ka baxay. gaariga lagu qaaday nooca uu yahay iyo warbixinadan soo baxayo maxay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. bishii hore bilowgeedii waxaan ogeyn in madaxweyne Trump uu magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu u tagay shirkii isbahaysiga NATO. shirkaasi 7 bisha ilaa 8 bishii 7 ayuu socday. markaas kadib madaxweynuhu markii uu rabay inuu Mareykanka ku soo laabto madaxweynuhu waxa uu Turkiga ku tagay diyaaradii cusbeed oo $400 milyan ahayd oo dawladda Qatar ay siisay. marka diyaaraddaasi qalabkii looma dhammaystirin. diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha qaado waxa ay leedahay qalab ammaanka madaxweynaha sugayo hanti gantaal lagu soo tuuro ka hortagi kara hawada shidaal lagu siin karo in muddo ay hawada ku jiri karto. marka diyaaraddan cusub oo dawladda Qatar ee madaxweyne Trump u hadiyadeysay wali looma dhammaystirin qalabkii dhinaca ammaanka. sidaas darteed madaxweynuhu intii uu joogay Turkiga oo shirka NATO uu ka qayb galayay waa kii dagaalkii u dhaxeeyay Mareykanka iyo Iiraan dib u qarxay muddo 2 toddobaadna socday. markaas kadib ciidamada Secret Service ku waxay madaxweynaha ku yiraahdeen madaxweyne diyaaraddan cusub ammaan ahaan ma raaci kartid maxaa yeelay Turkiga iyo Iiraan xuduud ay leeyihiin. sidaas darteedna gantaalka Iiraan waa ay la soo gaartaa diyaaraddan oo ammaankaada ayaa halis geli kara. inkastoo Israa'iil ay tiri anaga sirdoonkeena ayaa dawladda Mareykanka ku wargeliyay ama aqalka cad arintaasi ku wargeliyay laakiin aqalka cad arintaasi waa iska fogay. markaas kadib diyaaradii cusbeed oo madaxweynaha dawladda Qatar ay siisay waa tii loo diray Ingiriiska. madaxweynuhuna uu yiri ciidamada fadhigoodu yahay Mareykanka ee Ingiriiska jooga iyo qoyskooda ayaan diyaaradda la tusayo waliba sawirkan madaxweynuhu waa kii tusay warbaahinta oo yiri waa kuwan qoysaskii ciidamada militariga ee Mareykanka oo diyaaradii sawirkan ayuu tusiyay. markaas kadib Air Force One diyaaradii hore oo madaxweynuhu uu Mareykanka uga tagay ayaa la qaaday Turkiga ayaa la geeyay. madaxweynuhu waxa la yiri diyaaradii Air Force One ayuu Turkiga ka raacay Ingiriiska ku tagay kadibna tii cusbeed ayuu ku soo bedeshay. sidaas darteed ayaa wax uu ku yimid Mareykanka. laakiin war cusub ayaa wargeyska The Washington Post oo caawa qoraya oo arintaasi maba jirinba. maxaa dhacay? madaxweynuhu 8 July markii diyaaradii hore ee Air Force One uu magaalada Ankara ka soo raacay oo gudaha uu galay madaxweynaha markastaba wariyaal fara badan ayaa la safra. wariyaashii waxa lagu yiri daaqadihiina dajiya daaqadaha diyaaradaha waad aragteen waxay leeyihiin bahal yar oo hoos loo jeedo haddii aadan iftiinka rabin isla markaana aadan arkaynin banaanka waxa ka jira. marka wariyaashii la yaab ayay ku noqotay in la yiraahdo daaqadihiina hoos u dajiya ilaa iyo hooskeeya si aad banaanka waxba uga arkinina. marka wariyaashu markaasi way la yaabeen xitaa madaxweynaha waa ay weydiiyeen markii dambe uu Mareykanka yimid wuxuu yiri arrimo ammaan darteed ayaa sidaas loo sameeyay. laakiin arintu sidaas ma ahayna. wargeyska Washington Post waxa uu qorayaa caawa sida sawiradan aad ka aragtaan madaxweynuhu diyaaradda Air Force One Ankara markii uu galay kadib albaab dambe ayaa waxa soo istaagay mid kamid ah gawaarida cuntada loogu geeyo diyaaradaha markay safar dheer galayaan waxaa jirto shirkado gawaaridaasi cuntada ayaa lagu keenaa. markaas kadibna diyaaradda ayaa cuntadaasi lagu wareejiyaa si dadka rakaabka ah loo siiyo. marka madaxweynaha sida sawirkan aad ka aragtaan gaarigaasi ayaa yimid
wariyaashana waxaa la yidhi markii hore daaqadihiina dejiya si aysan u arkin madaxweynuhu inuu diyaaradda ka degayo. marka madaxweynaha iyo qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaa waxaa lagu qaaday gaarigii cuntada lagu keenayay ayaa lagu qaaday. markaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu raacay diyaarad la yidhaahdo C-32A oo diyaarad military ah ayaa madaxweynaha lagu qaaday. marka turkiga markii uu ka baxayayba Air Force One-tii hore madaxweyne Trump maba uusan ku bixinba cabsi darteed laga qabay in madaxweynaha Iiraan ay dili karto. markaasi kadib wariyaashii oo kaliya ayaa looga tagay diyaaradii Air Force One. wariyaashu waxay u maleeyaan in madaxweynihii diyaaradda uu la saaran yahay, laakiin maba la saarnaynba oo madaxweynaha albaab dambe ayaa gaarigaasi cuntada u keena diyaaradaha looga qaaday. sidaasi darteedna madaxweynuhu diyaarad kale uu ku raacay. marka waxaa la leeyahay muddo saacado ah waxaa shacabka Mareykanka laga qariyay iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda madaxweynuhu halka uu joogo ayaa laga qariyay. markaasi kadib madaxweynuhu Ingiriiska markii uu tagay haddana si qarsoodi ah ayaa waxaa lagu soo saaray diyaaradii Air Force One iyadoo laga dhigayo in madaxweynuhu diyaaraddaasi uu Turkiga ka soo raacay, laakiin maba uusan ka soo raacinba. markaasi kadib madaxweynaha haddana diyaaradii Air Force One ayaa gaari kale lagu soo geliyey. sidaasi ayuu uga soo degay Ingiriiska markii uu tagay diyaaradii Air Force One. kadibna diyaaradii cusbeed oo Qatar siisay oo $400 milyan joogto u hadiidaysay ayuu madaxweynuhu soo raacay. sidaasi ayuuna Ingiriiska madaxweynuhu uga soo raacay oo Mareykanka uu ku yimid. marka xaaladda halista ah oo xilligaasi ciidamada Secret Service ee madaxweynaha ilaaliya ay dareemayeen waxa ay sababtay madaxweynuhu xitaa diyaaradii hore ee Air Force One inuu isku aamini waayo oo diyaarad kale oo gooni ah oo C-32A la yiraahdo in madaxweynuhu Turkiga si qarsoodi ah intuu uga raaco Ingiriiska ku tagay. isla markaana uu wariyaashii maadaama diyaaraddan ay saaran yihiin Air Force One ayna u maleynayeen in madaxweynuhu uu la saaran yahay, haddana si qarsoodi ah diyaaradii Air Force One madaxweynaha lagu soo geliyo kadibna uu ka soo dego. markaasi kadibna diyaaradii cusbayd oo dowladda Qatar ay siisay uu sidaasi Ingiriiska uga soo raaco. marka warbixintan wargeyska Washington Post ayaa daabacay mid horey loo ogaama aysan ahayn. xitaa aqalka cad markii madaxweynuhu Mareykanka ku soo laabtay kadib waxa ay sababtay in madaxa shaqaalaha ee aqalka cad haweeneyda leeyahay Susie Wiles iyo madaxa FBI-da Kash Patel in xitaa qaar ka mid a la taliyaashii madaxweynaha taleefanadii inta laga qaaday la yiri yaa sheegay madaxweynuhu diyaaradda cusub ee Qatar inuusan Turkiga ka soo raaci karin oo baaritaan dadkii taleefanadoodii la taliyaashii laga qaaday. heerkaasi ayaa aqalka cad ay la gaareen. xitaa qaar ka mid a shaqaalihii aqalka cad oo xitaa qaarkood taleefankooda ay diideen inay dhiibaan si loo baaro. maxaa yeelay waxay yiraahdeen arrintan waxaa lagu xadgudbayaa privacy-geena waxyaabaha inaga gaarka noo ah. marka warkan caawa soo baxay wuxuu yahay war aan horey loo ogeyn, isla markaana madaxweynuhu cabsida laga qabay in dowladda Iiraan ay disho darteed xitaa Air Force One hore uu isku aamini waayo, iskaba dhaaf midii cusbeed oo Qatar siisay oo diyaarad qaas ah uu soo raacay. dhinaca kalena madaxweyne Trump maalnimadii shalay ahayd ayaa waxaa la weydiiyey shuruudaha cusub oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay si ay marinka Hormuz ay u furto. markaasi kadibna Iiraan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxay ahayd khasaarihii dagaalka Mareykanku ay gaarsiiyeen in magdhow laga siiyo. Trump isaguna waxa uu yiri haddii iyaguna ay magdhow naga doonayaan annagana khasaarihii ayna gaarsiiyeen magdhow ha naga siiyaan. marka Trump waxa uu qiranayaa si dadban in Iiraan khasaare ay gaarsiisay. marka wuxuu leeyahay haddii inaga midii aan gaarsiinay ay naga rabaan khasaare in magdhow laga siiyo, annagana midii ayna gaarsiiyaan waa inay magdhow naga siiyaan. sidaasi ayaa madaxweyne Trump uu yiri. Money for the damage that we've done. I said, that's a good idea. Well, we're going to ask for money for the damage they've done over a 50-year period. marka aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. warbixintaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo intaan mar kale kulmi doono. waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.